dowigan dhaweeyto waxa maqlaysay intii maqashay oo miidiyaha laga baahiyay dadaha waaweyn dowlad goboleedka Puntland baarlamaankeedu dood u soo dhigay oo runtii la yaab lahayd oo aanan garanayn sababta u timid iyo sida ay rag waaweyn oo aanu jarnahay ay uga suurtowday oo yidhi Soomaaliland ha lagu daro liiska argagixisada golaha baarlamaanka Puntland baa laga soo jeediyey. Waxaan leenahay dan nahay qaranka Soomaaliland, annagu waxaanu fidinaynaa in Soomaaliya nabad loo doono, gudahooda ka heshiiyaan, annaguna aan u ducayno. Colaad kama rabno. Halkaa ay dhigeen waxaanu annagu u dhigaynaa walaaltinimo inay gudahooda hagaajistaan, jaar wanaagsan oo walaalaan ay noqonno. Dadna aynu isugu dhownahay, haddaynaan itaal wax isku taraynayn inuu isu ducayno ay ahayde, lagama filayn maanta halkaa ay ka qaaday Puntland. Awal hore xamar way ka socotay taa iyo tuu la mid ah, laakiin lagama filayn Puntland oon jaarnahay oo nabadkoodana lahay oo dad iyo dunyaba aan isdhex maray inay halkaas soo dhigto. Annagu waxaan ugu baaqaynaa taa colaad uma hayno. Shacabiga Puntland inuu taa qaba u malayn maayo iyo qof waxgaradi. Waxaan ugu baaqaynaa inuu nabadkooda noolaano, laba dowlad darisa aan kala maarmayn, wax walba wadaaga, Ilaahay wada abuuray, colaad gaara wada leh oo labadeenaba cadow ina wada eryanaya oo in kooda horjeeda uu jiro, cimiladu ina wada saamaysay, dhulkeena abaar iyo biilaantu ku badan tahay, kamaanaan furay. Waxaa ereygaasi waxaan leeyahay shacbiga Puntland iyo madaxdoodaba ereygaasi meel ka dhac aan loo furay weeyi. Soomaaliland waxaan leeyahay inagu walaal nabad iyo wanaag baynu jawaabaynaa. Haddii iyagu dee ay qaataan, waanu ka abhiraynaa inaynu dagaal iyo ilaa heerka iyo buuq dambe midkeena ma qaadi karaynu ka dayno. Haddayse ka maarmi waayaan, waa u toogahayna wax dhibaato ka imanaya.